barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaad بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن داوديال waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka kedis ee shirkadda Go Turkian Study dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa barnaamijkan ku tartamaysa aqoontooda ku tijaabinaya si ay u tijaabiyaan heerkooda aqooneed barnaamijkan waxaa taabagelinaya shirkadda Go Turkian Study baahintiisana iska leh hasaatee su'aal diyaarinta barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya Turkish Pride School oo su'aalaha tartanka soo diyaariyay su'aalaha tartanka ayaan u gudagalaynaa insha Allah taala labada dhalinyaro ee ku tartamaysa maanta waa Cabdiwali Umar Fathi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Mustaf Hussein labadaasi dhalinyaro oo tartamaysa ayaan jecel lahay inaan gudagalno insha Allah taala waxaan kala siinaynaa numberka tobnaad iyo numberka 11aad waayahay numberka tobnaad iyo numberka 11aad ardayga lagu magacaabo Cabdiraxmaan waxa uu qabsaday numberka 11aad su'aasha isaga ay ku bilaabanaysaa mar walba su'aasha labaad waxa qaadan doona Cabdiwali oo qabsaday numberka tobnaad su'aalaha waxay ka kooban yihiin 4 su'aal taasoo ka dhigan in wadarta guud ee tartanka uu noqon doono 8 su'aal su'aasha ugu horeysa waa su'aal diini ah waxaana iska leh dhagaha u furo Cabdiraxmaan sheeg magaca hooyadii Cusmaan bin Affan waa su'aal diini ah mar kale aan kugu celiyo sheeg magaca hooyada Cusmaan bin Affan waxbartaan barwaaqo gaaran haddii aan ka jawaab celin laakiin waxay noqonaysaa Zainab bint Ula tartamahaas waxa uu ku jawaabay Zainab bint Ula aan u gudbiyo gudiga haddii ay tahay mid sax ah ama haddii ay qaldan tahay haddaan fiirino su'aasha oo tartamaha uu ka bixiyay ma jawaabta mid sax ah waayahay haddii tartamaha kale uu ka faa'iideysanayo maadaama tartamihii koowaad ay soo hareer martay بسم الله أنا هو أمجي عبد الله عمر بس كده يا فاطمة فاطمة وهجاك سؤال لو ويديي ترتمها سي سهر المرتي سي كفائديسي أهل لو جد بي ترتمها كلا يلا ترتميا سنة جوابته كبيحي هدية تام الصحة أصلا جوابته كبيحي ترتمها سي ما هن متصحة ويا هي ما دام أن لبضة ترتمي سؤال شو جور رئيس الدين جاهيد أي هرير مرين جوابته أصح دي أن كبرنه وأروى waxay noqonaysaa waa arwa ama arwa waa rajeenayaa inay meel ku qorteen oo mar damba ama mar kale aysan hareer mareynin su'aasha labaad waa su'aal kale oo diini ah sheeg magaca hooyadii dhashay Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu mar kale ku celiyo sheeg magaca hooyada dhashay Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu waxbartaan barwaaqo gaaran هذا أسكت ده يعني قنيسة زينب بنت علاء tartamahaasi su'aashii la weydiiyey oo ahayd su'aal diini ah jawaabtu ka bixiyay sax iyo qalad aan gudiga ku celiyo tartamahaasi jawaabta asaga uu bixiyay ma ahan mid sax ah وهجاج ما دام ترتمهاسي isna jawaabtu uusan haleelin gudiga mar kale inaga ka jawaabayna jawaabta saxda ah waxaan filayaa in email ku qoran doonaan waa umul khayr su'aasha kale ee xigta waxa iska leh tartamihii su'aasha aan ku bilownay ee lagu magacaabo Mustaf Cabdiraxmaan Mustaf su'aashu waa su'aal scientific ah ama su'aal chemistry ah waxayna u dhacaysaa sida soo socota imise carbon iyo imise hydrogen ayaa ku jirta isku dhiska propane waxbartaan barwaaqo gaaran بسم الله سؤال اللي ودي هدي أنك فعل إن شاء الله وحنا قنيسة 3 كربون iyo 8 هيدروجين وهجاج tartamahaasi su'aashii la weydiiyay sax iyo qalad aan gudiga ku celiyo tartamahaasi su'aasha la weydiiyay jawaabteedii waa mid sax ah وهجاج هنبلي ayaa leenahay Cabdiraxmaan si sax ah ayuu kaga jawaabay su'aasha kale ee xigta waxa iska leh tartamaha kale ee la tartamaya imise carbon iyo imise hydrogen ayaa ku jirta isku dhiska butane waxbartaan barwaaqo gaaran بسم الله هذا جوابت أكبر يعني قنيسة وحكو جرتو 5 كربون iyo 12 هيدروجين weydiiyay tartamahaasi ahaydna su'aal chemistry ah
sax iyo qalad guddiga aan ku celiyo tartamahaasi jawaabta uu bixiyey waa mid khalad ah. haddii tartamaha la tartamayo uu ka faa'iideysanayay maadaama fursad ay tahay ka faa'iideysiga su-aashaasi haddaan ka falceli insha allah waxay noqonaysaa 4 kaarboon iyo 10 hydrogen. cabdiraxmaan mustaf sida uu kaga jawaabay haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay qaldan tahay guddiga ayaan ku celinaya tartamahaasi jawaabta uu bixiyey waa mid sax ah. waayahay si sax ayuu kaga faa'iideystay waxaan leenahay hambalyo waa su-aashii saddexaad ahna su-aashii shanaad guud ahaan tartanka waxayna u dhacaysaa sidan sanadkii 1860kii sahmiyo u dhashay dalka jarmalka ayaa yimid soomaaliya kaasoo magaciisa uu ahaa james lewis a b david carlon cow c carlo devon dicken tartamaha waxa uu si fudud u dooran karaa isagoo magacaan ku dhawaaqin xarfaha jawaabta ay ku jirto inuu doorto waxbartaan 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 barwaaqo gaaran waxaan doortay c. tartamahaasi jawaabta uu bixiyey waa mid sax ah. waayahay jawaabta uu bixiyey carlos devin cow waa jawaab sax ah magac xarafka c ayuuna tartamaha ka doortay tartamaha kale ee xiga cabdiweli fatxi ayaa tartamaya waxa uu ka dooran karaa isna sidaas iyo si lamid ah nambarka ay jawaabta ku jirto sanadkii 1886 sahmiyo u dhashay dalka talyaaniga ayaa yimid soomaaliya kaasoo magaciisa uu ahaa a andros lovaki brown b robeki barketi c james barconi tartamaha waxa uu si saxa u dooran karaa keliya in jawaabta uu ka abbaaro xarfaha waxbartaan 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 barwaaqo gaaran haddaan isku dayo jawaabta waxaan dooranayaa xarafka b. tartamahaasi jawaabta uu bixiyey waa mid sax ah. waayahay hambali ayaan leenahay tartamahaas waayahay su-aasha waxaan isla soo gaarnay su-aashii 7aad ee tartanka su-aashii 4aad ee la weydiinayo su-aasha ugu dambeysay ee la weydiinaya tartamaha cabdiraxmaan mustaf marka loo fiiriyo guud ahaanna ay tahay su-aasha 7aad ee tartanka waa su-aal kale oo scientific ah waana su-aal physics ah muraayad golxa leh ayaa sameynaysa joog humaag run ah oo 40 sentimitir ah walax taasoo joogeedu uu yahay 10 sentimitir gacanka xoodnaanta ee muraayadu waa 60 sentimitir haddaba waa maxay fogaanta u dhaxaysa walaxda iyo humaaga waxbartaan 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 barwaaqo gaaran jawaabta insha allah waxay noqonaysaa 120 sentimitir. tartamahaasi jawaabta uu bixiyey waa mid khalad ah. haddii uu ka faa'iideysanayo tartamaha xiga haddii aan ka faa'iidaysto aan isku dayo jawaabta waxay noqonaysaa 240 sentimitir. haddaan mar labaad aan ku celiyo waxay noqonaysaa 240 sentimitir. waayahay cabsalaan 120 iyo 240 ayaa la kala degay labada tartame halbeegana waa la raaciyey jawaabta aan mar kale guddiga aan xaqiijiyo in cabdiweli si sax uu kaga faa'iideystay iyo in kale waayahay labada tartamo waa ay soo hareer martay su-aasha physics ay ahayd ee fasalka 4aad ee dugsiga sare guddiga waxay ka baaraan degeen halka daraasadu ardayda ay u marayso iyo sidoo kale qaabka tartanka u dhacayaba jawaabta ay ka bixiyeen ma ahayn mid sax ahayn jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa 112.5 sentimitir su-aasha 8aad ee tartanka ahna su-aasha ugu dambeysay tartanka su-aasha 4aad ee cabdiweli hortaalla ama wajahaysa guud ahaan marka tartanka loo eegana ah su-aashii 8aad ee dhalinyarada go Turkian Study barnaamijka ay ku tartansiinaysa tacliintooda inay ku tijaabiyaan su-aalaha diyaarintooda waxaa qayb ka ah ama qaatay Turkish Bride School ayaa su-aalaha soo diyaarinaya tartanka tabintiisa iyo sidoo kale abaalmarinta tartankana waa shirkadda go Turkian Study waayahay su-aashu waa physics su-aasha ugu dambeysay ee tartanka 4 second kadib marka jabaq laga riday badweynta India ayaa la maqlay dayaan uu dhaliyay falcelinta jabaqda ay buur baraf ah soo celisay haddaba intee bay buurta barafka ahay u jirtaa haddii heer kulka hawadu ay tahay 6 degree centigrade waxbartaan
waxbartaan waxbartaan waxbartaan waxbartaan barwaaqo gaaran. jawaabtu waxay noqonaysaa 24 mitir 24 mitir. su-aashii la weydiiyey cabdiweli fatxi oo ka mid ah dhallinyarada aqoontooda ku tijaabinaysa barnaamijka kedis ee shirkadda go turkan stadi ee u qabanaysa dhalinta soomaaliyeed, jawaabta uu ka bixiyey sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo. tartamahaasi jawaabta uu bixiyey ma ahan mid sax ah. waayahay haddii cabdiraxmaan uu ka faa'iidaysanaya su-aasha ugu dambeysay ee tartanka. tartamahaasi muusan ka faa'iidaysan jawaabta waa mid qalad ah. jawaabta saxda ah waa 667.2 mitir. waa 667.2 mitir. waan filayaa inaad garateen oo aad meel ku xariiqan doontaan insha allah. waxaa intaasi noogu soo idlaaday tartankii u dhexeeyey cabdiraxmaan mustaf iyo cabdiweli fatxi. markan natiijada ayaan ku dhawaaqaynaa. tartankii ayaa intaas noogu soo dhammaaday go turkan stadi barnaamijka kedis. dhalinyaro soomaaliyeed ayaa aqoontooda ku tijaabinaysa loogu talagalay. su-aalaha la weydiiyey dhalinyaradu waxay ahaayeen 8 su-aal. wiil kasta ama qof walba waxaa la weydiiyey 4 su-aal. 4tii su-aalee la weydiiyey iyo qaabka ay u kala heleen. su-aalaha waxaa lagu bilaabay cabdiraxmaan, waxayna u dhacayeen su-aasha ugu horreysay cabdiraxmaan la weydiiyey su-aasha koowaad kama jawaabin. su-aasha labaad waa uu ka jawaabay. su-aasha saddexaad wuu ka jawaabay. su-aasha afraadna kama jawaabin. cabdiraxmaan waxa uu helay hal su-aal oo ka faa'iidaysi ah oo ka timid dhanka tartamaha la tartamayay ee cabdiweli fatxi. sidaa darteed wadarta guud ee cabdiraxmaan halkan dhibcaha uu ka urursaday waa 5 dhibcood. haddii aan usoo laabano dhanka iyo cabdiweli waxaa la weydiiyey 4 su-aalood. su-aasha koowaad kama jawaabin. su-aasha labaad kama jawaabin. su-aasha saddexaad waa uu ka jawaabay oo 2 dhibcood ayuu ku helay. su-aasha afraad kama jawaabin. ma jiro wax ka faa'iidaysi ah oo ka yimid cabdiraxmaan oo cabdiweli uu ka faa'iidaystay. sidaa darteed cabdiweli wadarta dhibcaha uu maanta halkan ka kasbaday ama shaqaystay waa 2 dhibcood. sidaasi tartanka wuxuu kusoo idlaaday cabdiweli oo la yimid 2 dhibcood iyo cabdiraxmaan oo la yimid 5 dhibcood. wareegga labaad ee tartanka waxaa si toos ugu soo gudbay cabdiraxmaan mustaf. hambali aan leenahay cabdiweli waan rajaynaynaa tartamada kale inuu ka qayb qaadan doono.